madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waxa uu ka qayb galay bandhigga carwada wax soo saarka warshadaha dalka taasi oo ka furantay hotelka Grand Hyatt ee magaalada Hargeysa waxaana sidoo kale munaasabadan ka soo qayb gashay madaxweynaha kuxigeenka kilirka oromada Itoobiya iyo wafdi culus oo ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya xubna ka tirsan golaha wasiirada ganacsato Indheer Garad qaar ka mid ah mas-uuliyiinta warshadaha dalka iyagu maanta carwadan ku soo bandhigay wax soo saarkooda aayadka quraanka kariimka iyo heesta calanka qaranka kadib gudoomiyaha ururka warshadleyda dalka mudane maxamed sheekh iyo xogeyaha rugta ganacsiga ee somaliland ibraahim ismaaciil cali ayaa munaasabadda ka hadlay waxayna tafaasiil dheeraada ka bixiyeen muhiimadda munaasabaddan idaaran tahay warshadaha hadaan ka yar fikiro in badan baan soo wadnay de markii hore waxoogaa daala dhacaan nagu dhacay sababtoo ah dee dalkii oo burburay oo technical institute-ka aanu jirin oo farsamayaqaan aanu jirin ayaan dhulkii aanu qaxootiga ka ahayna diasporihii baa bilaabay dabadeedna waxoogaa hawl baa nagala kulantay tii waxay samaysay inay tababartaan shaqaalihii oo ay farsamayaqaan human resources aanu soo saarno oo imika ku filan waayo dadka warshadaha naga iibiya week ama laba week bay nala joogaan lacagtooda we cannot afford the cost marka imika way tababarteen waana arki doontaan wax soo saarka dad soomaaliyeed baa ka shaqeeya way fiican yihiin wax soo saarku anigoo ku hadlaya qaybta ganacsiga warshadaha iyo beeraha waxaan aad ugu faraxsanahay inaan soo dhaweeyo carwadan lagu daafurayo hotel Grand Hyatt taasoo ka tarjumaysa wax soo saarka warshadaha dalka wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland Dr. Sacad Cali Shire oo isaguna munaasabadda ka hadlay ayaa ka waramay sooyaalka ay soo mareen aasaaskii warshadaha dalka iyo kaalinta muhiimka ah ay ugu jiraan horumarka qaranka Soomaaliland bal kaalinta warshaduhu ay kaga jiraan dhaqaalaha dhaqaalaha gudaha waxaa loo qaybiyaa afar qaybood ayaa loo qaybiyaa qaybi waxa weeye waa qaybta koobaad waa wax soo saarka beeraha iyo kalluumeysiga iyo macdanta qaybina waa qaybta labaad oo ah qaybta warshadaynta qaybina waa qaybta saddexaad ee khidmaadka qaybina waa qayb cusub iminka waa qaybta afraad oo ah qaybta IT iyo cilmi baarista inagu maanta waxaan ka hadlaynaa qaybta labaad aynu ka hadlaynaa waa wax soo saarka warshadaha waxaa muhiima marka hore inaynu fahanno ahmiyadda warshaduhu ay leeyihiin wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad deegaanka soomaalida itoobiya mudane bashiir saafi oo madasha ka hadlay ayaa ka waramay xidhiidhka qotada dheer ee dhanka ganacsiga ee u dhexeeya dowlad deegaanka soomaalida itoobiya iyo dowladda soomaaliland haddaan soo noqdo xidhiidhka ganacsi ee u dhexeeya labada wadan waa mid aad iyo aad u qoto dheer waa mid xidhifa bilowday ma aha mid hadda sharaf bay noo tahay maanta in aanu halkan nagu casuumo oo aanu ka soo qayb galno wax soo saarka soomaaliland runaantii soomaaliland waxa ay soo saartay waxay u baahan tahay saddex inay u qaybiso waa midka koowaad kow brioritiga waxaa iska leh ummadda iyo waddanka dadka reer soomaaliland in horta laga iibiyo oo dadka laga siiyo oo ay yarayso waxa dibadda laga keenay madaxweyne ku-xigeenka kilirka oromada marwo jaltusaani ibraahim oo iyadoo madasha ka hadashay ayaa sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay imaatinka somaliland iyo ka qaybgalka bandhigani carwada ee wax soo saarka warshadaha dalka waxayna sidoo kale ka warantay taariikhda dheer ee u dhexeeya oromada iyo somaliland I'm so happy to have this occasion to meet respected audiences on local industry representative of our peoples nailers with which Ethiopia, especially Oromia, has strong ties, including in the area of social, economic cooperation, and also diplomatic affairs. Wasiirka wasaaradda ganacsiga warshadaha iyo dalxiiska ee Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin
oo munaasabadda ka hadlay ayaa ka waramay qabanqaabada munaasabaddan, isagoona sheegay inuu madaxweynaha uga mahadcelinayo dhiirigelinta dhanka wax soo saarka warshadaha dalka. Wax soo saarka warshadaha qaranka Soomaaliland waxay u tahay dhiirigelin ballaaran dadka ku dhiirranay iyagoo aan haysan garab ama qaran ha noqoto ama dhinac kale ha noqoto aanan garab haysan dhaqaale oo kale, wixii resooskii iyagoo ay heleen ku dhiirranay inay waddanka hore ugu mariyaan. Inaad kala soo qayb gasho waa dhiirigelin weyn, aad iyo aad baana lagu mahadcelinayaa. Gabagabadiina madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka waramay in dowladda Soomaaliland ay ilgaara ku eegayso dhanka wax soo saarka warshadaha dalka, isagoona sheegay inuu aada ugu faanayo halka ay maanta marayaan. Warshadaheennu waa bilow, waa curdin, weli warshado waaweyn oo aynu lugaa ugu taagnay ma jiraan, laakiin waanu ku soconaa. Dhaqaalaheennaa koraya, warshadaheennaa koraya, ganacsadeennaa koraysaa, dowladdaa koraysaa, weli curdin baynu nahay. Dhibaatooyinkeenu way badan yihiin, waasanu xalli karnaa marka la isugu tago. Dowladdu iyadoo dhaqaale badan haysa oo inta badan waxay dahashaaba ay maqaamiyo yahay, haddana sanadkan 4.1 million boyntu iyo 2.2 ayaanu 4.1 million iyo 2.2 milyuun oo dollar oo cashuuraha faafa ayaanu shaahsiin. Waxaa la tahay waa dhibaato aada weyn dhaqaale oo dowladda saaran. Waxaan isugu weynaan kula joognahay inaan wixii kalena kala karna u darno, annagu rajaynaynaa inay noqon doonaan kuwa kore ee dalka dhaqaalihiisa iyo shaqaale isku xidhnaan doono, maadaama iyagu wada ishaare yihiin. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo mas-uuliyiinta madashani ka qayb galay ayaa soo kormeeray carwada, waxaana madaxweynuhu xariga ka jaray furitaanka carwadan isagoona soo indhaindheeyey qaybaha kala duwan iyo weliba waxyaabaha ay ku soo bandhigeen ganacsatadu carwada wax soo saarka warshadaha dalka. Zakariya Sudeysi, Telefishinka Sahan, Hargeysa.